بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعى ونكسن ضا وضيال كسر دوائر وركة الفشن كقرن كصومالية دو إذا كجا إيمان يستوديا هم قال لنا نيروبي أنا بوها عمر عاقلة يا شو جيدنا يا قلوب الله كدا وندون تان نوحة كمدة مدحوينها جمهورية فضل الكاهي صوماليا يا حرنت مدحتو يدا قرن كصومالية كلن كل يشي وابدي كسر ده يا ده قرقاركا gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga dalkaasi Djibouti ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalka Djibouti. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka baxay magaalada Muqdisho isagoo ku sii jeeda dalka Guinea. Xubnaha ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad loo sameeyay 300 oo arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Horseed. gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka socday hay'adaha samafalka. Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Mareykanka ayaa waxay ciidamo geysay waddankaasi Ciraaq. Dawadayaalintaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon wararka uu idin hayo telefishanka qaranka Soomaaliyeed. Wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan ba u diyaar garoobay goor dhow.